الأسماء جودة وزاردة تمرتي قيرات كبيود ولد قبلات كونفور قلب الصومالية جيلاني عبد الله يا حاج يدا فري توبر لك برا داي مارنت بيو يا نظيفنتيو توبر كان دريرة دون مدس دمال مضي وبس كوكالا دي وزاردة تمرتي قيرات كبيود ولد قبلات كونفور قلب الصومالية يو هي يدا ادرا توبر كان ويبا كوكيب قليه الوضع نظا الا بيو الأسماء واحد بيو ليبان قليل فيا ويبا كوارما توبر كان يوم مهمة دوسليا بسم الله الرحمن الرحيم مانتا أي تعرف تاي لو أسمك بيشا مارسو سنة الأولى في الوطن إلى ودا مغادر بيدوا وزارة تمرت الخيارات في بيان كوكو كبير يو هاي دا أدرا وإسكاشنا حركو تين التوبة لو ترك علي وقلت يدا مامودكا قال وزارة دي هاي دا أدرا كده ترين يورتن ودا مغادر بور حكو jeetka tabarada kan loo siinayo waxay tahay runtii tasiilad kan ama ay kan igortan la hagaajinayay ee usha loo tagay in miyaka aanu ka faa'iideysan in maarte wal maamul kooda iyo maarinta ee si fiican gacanta loogu hayo ee laga wana lagana warqabo ee cidna ay isku dayacmay in qodan wax bulshadu ay haystaan ayaguna maamulayaan ee waxyeelana aysan gaarin ee laga ilaaliyo ee wixii wax dhimi karaya runti dadkan aan waxaan soo keenay loo tababaro habkii iyo nidaamkii nadaafadda biyahaas ay u ilaalin lahaaye markay u baahdaan ama ay ka shakiyaan inay nadaafad darro ay ka jirto warta iyo ceelkaasba runtii sidii bulshada biyahaas kaga daweyn lahaa nidaamkoodii ba laftigeeda la bari doonaa habkii ayaga dhexdoodu aysan cid kale markaas aysan ugu xirnaan lahayn isugu xirnaan lahayn ay uga maarmi lahaayeen inay gacan kale mar walba sugaan alaftigeeda way u maareysan lahaayeen waxyaabaha daruuriyaadka u baahan yahay ceelka kaladii ay wax ka xumaadaan alaftigeeda waa lagu tababari doonaa marka saddex fariin uu soconaya tababarkan maanta bilowday ay ka bilowday magaalada baydhabo hay-adda adra ay wado wasaaraduna ay ka caawinayso wixii fasalaa marka waxaan rajeynayna insha allah in ay noqon doonaan dadkaasan isugu keenay kuwii ka faa'iidaysta aqoonta iyo waxaa faraha badan ee la gelinaya cilmigan bulshadii degmada laftigeedana ay ku celiyaan oo laftigooda si uga faa'iidaysan lahaayeen marka barnaamij protocol insha allah xafteeda saddexda sbari in uu kulib guul noogu dhammaado cilmiga la kabsanayana kii laga faa'iidaysto uu noqdo oo bulshadiina lagula laabto lagu celiyo leadership qurux badan oo insha allah halay noogu soo dhammaado agaasmaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya jeylaani cabdullaahi xaaji oo tababarkan si rasmi ahan daafuray uba kala dardaarmay bulshada inayoon ka ciyaarna biyo iyo oonanka wasaarad ahaan iyo ka dadaala doonaan inay muwaadiniinta iyo helaan xuquuqda wasaaradda iyo kalayan waxaa maanta iskugu imaanay inaan idiin furo seminaar ku saabsan maaraynta biyaha seminaarkan waxaa kasoo qayb galay dad badan oo quseeya in arrimaha biyaha saa waad ogtihiin biyaha muhiimad gaar ayuu u leeyahay nolosha bini aadamka saad u meerayso waxay ku xiran tahay saameynta noloshaada ku yeelan doono biyaha hadda si oo fiican aada u maaraydin waxaa ka dhalan karo cuduro fara badan waa ogtihiin marka waxaan rabnaa biyaha markii oo meeshii ceelkii ka imaadaan ciida xaafadda markay ka dhaamisid ilaa ka isticmaalaysid inaa ilaaliso sababtoo waxaa gali karo bakteriya waxaa saameyn ku yeelan ama dhimisho noloshaada u keen karaa marka biyaha nadaafadooda in ilaalisiin muhiim waaye seminaarkan waxaa kasoo qayb galay dad badan laakiin waxaa ugu muhiimsan dadka gacanta ku haya goobaha biyaha sida ceelasha ama waraha dadkaasa laga rabaa inay ilaaliyaan nadaafadda biyaha sababtoo ah waa meesha laga kontrool meeshaas hal mar hadday ka wasaqoobaan dadka noloshooda dhan dadka isticmaal biyahaas noloshooda dhan way saameyn doontaa cuduro badana ka dhalan doono marka waxaan rabnaa dadka meeshaas u xil saaran inay ilaaliyaan biyaha nadaafadooda maxamed muumin maxamed
warbaahinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo.